وزيرو iyo xildhibaano ka tirsan dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ugu baaqeen guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha ka taagan gobollada dhexe ee Soomaaliya isla markaana ay ka shaqeeyaan midnimada galmudugga iyagoo dhaliilay socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigiisu ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb warkaan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe kulanka maanta ay yeesheen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada dhexe ee soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay tegitaanka guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cusmaan jawaari iyo ku-xigeenkiisa labaad mahad cabdalla cawad ay ku tageen magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud wasiirada iyo xildhibaanada kulanka ka qayb galay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa labaad ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada shacabka gobollada mudug iyo galgaduud xildhibaan yuusuf geella ugaas ayaa warbaahinta u akhriyay war saxaafadeedka laga soo saaray kulanka war saxaafadeed ka soo baxay wasiirada xildhibaanada beesha hawiye kadib wadatashi ay ka yeesheen socdaalka uu toddobaadkan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka mudane maxamed cusmaan jawaari iyo ku-xigeenkiisa mahad cawad ay ku tageen deegaanka dhuusamareeb isla markaana qiimeynay dadaalka dowladda federaalka iyo galmudug iyo urur goboleedka iga ay wadajir ku doonayaan in lagu mideeyo walaalaha galmudug waxaan isla soo qaadnay qodobada soo socda kow beesha hawiye waxay boqolkiiba boqol taageersan tahay dadaalka ay sida wadajirka u wadaan dowladda federaalka dowlad goboleedka galmudug iyo urur goboleedka iga ee la doonayo in lagu xaliyo khilaafka walaalaha galmudug qodobka labaad beesha hawiye waxay soo jeedinaysaa in laga feejignaado dhaqdhaqaaq kasta ee waxa lagu yeeli karo midnimada jiritaanka iyo dowladnimada galmudug sidaas darteed hawsha aan meesha isugu nido waa intaas socdaalkaasna qiimeyntaas aan ka sameynay walaalahaasna waxaan soo jeedinaynaa inay dadka ay u tageen midnimadooda ay ka shaqeeyaan kana fogaadaan wixii carqalada ayna taageeraan dadaalka ka socda dowladda iyo ay wadaan urur goboleedka iga kaasna ay dhabar istaagaan midka ay wadaan ay ka joogaan wabillaahi tawfiiq xildhibaan jawaahir axmed cilmi ayaa rajo wanaagsan ka muujisay wadahadal dhex mara maamulada galmudug iyo maamulka halusunna ee gobolada dhexe waa socdaa waa lagu dhex jiraa wuxuuna maxayd waxaad la socotiin in mas-uuliyiinta ahlusunna waljamaaca oo uu muxuu ahaa dhuusamareeb joogta la qaaday ee ay tageen maxaa la yidhahdaa etoobiya oo muxuu ahaa galmudugna madaxweynaheeda iyo wafdi hogaaminaya kana la geeyey waxaa meeshaas ka socday wadahadal iyo isfahamsiin isfahamsiintaas iyo wadahadaladaasna waxaa wada dowladaha igaad maxaa la yidhahdaa dowladda etoobiya ay xubin ka tahay dowladda soomaaliyana ay xubin ka tahay marka wadahadalladaa socdaan annaga shacabkaas aan matalno oo runtii u baahan nabad iyo dowladnimo iyo nidaam runtii wadahadalladaas aan rajo weyn ka qabnay waxaana soo dhoweynaynaa wadahadalladaas iyo in muxuu ahaa ay guul gaaraan baan soo dhoweynaynaa cabdiraxiin xuseen xasan cabdiraxiin aylaabe somali cable magaalada muqdisho